Filimku wuxuu ku bilaabmayaa Junior kaas oo ah dooraha filimkeena wuxuuna ka shaqeeyaa shaqada gaarsiimeynta hal mar maqaaxid isagoo jooga waxa si lama filaan ah ula kulmaya gabadhan wuxuuna weydiinayaa waxay sawiraysaa iyadana wuxuu sheegaysaa inuu yahay Superman mar kale waxa uu weydiinayaa waxay ku jeclaatay Superman waxayna dhahaysaa isagu wuxuu badan yahay wuxuuna jecel yahay inuu dadka caawiyo anagana mar uu na caawin doonaa isagana wuxuu dhahayaa uu ni caawin doonaa hal mar si lama filaan ah meel ay dad badan buuxan ayaa waxa soo weeraraysa burcad waxayna dilayaan dadkii meesha joogay si lama filaan ah waxay xabad ku dhacaysaa gabar yar ayadoon waxba galabsan maskiinta mid kamid ah burcadii ayaa xabad ku dhacaysaa ayagana meesha ay isaga cararay waxaa lagu magacaabaa Judri waana ninka soo diray burcadii dadka laanayeen wuxuuna TV ka maqlayaa inay dileen gabar yar wuxuuna dhahayaa maxaad u disheen gabadha yar wuxuuna ogaanayaa gabadhaas inuu dhalay Junior wuxuuna sheegayaa Junior inuu yahay nin halis badan wuxuuna dhahayaa dhammaanteen wuuna dilayaa gabadhaas meenina xabad ku dhufataan ninkan waxaa lagu magacaabaa Tali Karansay waana ninka u xilsaaran falkii meesha ka dhacay wuxuuna warbaahinta u sheegayaa inuu kiskan soo afjari doono cidii ka dambeysana soo qaban doono Junior wuxuu si kaamirada ka arkaya gabadhiisa xabad ku dhacday wayna dhimanaysaa maskiinta hal mar si lama filaan ah waxaa guriga soo galay booliis balse markay qolka galaan waa waanayaan wuuna baxsanaya isaga laakiin wali booliiska ayaa bursanay sidoo uu socdo waxa uu tagayaa xarunta ciidanka wuuna isdhiibaya wuxuuna dhahayaa biliis India ugu celiya ayagana way xirayaan warbaahintu waxay sheegaysaa in Junior la qabtay qabteen ciidamada Armenia taasna waxay fadeexad weyn ku tahay ciidamada India oo soo qaban waayay muddo 10 sano ah hadda Junior waxaa loo soo wareejiyay xabsiga Hindi si xun ayay noo garaacayaan mid kamid ah garaacayaashu wuxuu taliyihiisa ku dhahayaa anaga miyaan la ciqaabaya misninkan si uu garaacayna ay daaleen Juniorna waa nin jirkiisu adag ah waxna ma karaayo Junior hadda waxaa loo wadaa maxkamadda si uu xukunto balse ciidamadu u wada maxkamadda dhamaatood inuu garaacayo ka tagaya ninkan waxaa lagu magacaabaa Harry waana Junior walaalkiisa Junior hadda wuxuu ogaanayaa burcadii gabadha meeshiisa ku dhimatay soo weeraray waxaana uu sheegay isbitaalkii meesha joogay wuxuuna aadayaa xaggooda isaga iyo walaalkiisa Harry waxayna dilayaan burcadii meesha joogtay dhamaantood ilaa ay kaga tagaan Judrina wuxuu sheegayaa inuu jiro burcad ka weyn isaga uu ka dambeeyay falkan ugu dambeyntiina Judri halkaas ay ku dilayaan burcadkaasi waxaa lagu magacaabaa Edward Carlo waa nin ganacsado weyn oo ka ganacsado hubka daroogada waxaana uu jooga gaangistaro waaweyn oo isaga soo kiris gabadhana waxaa lagu magacaabaa Samira waana Junior xaaskiisa waxayna sheegaysaa inuu silac ku marsiyo dunida dadkii ka dambeeyay dilka gabadhooda wuxuuna ka balan qaadayaa inuu silac ku marsiin doono Junior wuxuu diyaar garoobayaa dagaal weyn oo ku soo afjari doono burcadka weyn ee Edward Carlo Junior wuxuu dilayaa gaangistarada mid kamid ah Edward Carlona wuxuu ogaanayaa Junior inuu dilay gaangistarkaas Junior saaxiibkiisa ay soo weerarayaan halkaasna waxa ay ka wadanayaan gabadhiisa Juniorna wuu isu soo dhiibaya waxayna u sheegayaan inay gabadha gadanayaan isagana inta ay ku dilayaan laakiin wuxuu tasayaa muuqaal wiilkiisa oo xirxiran Juniorna wuxuu sheegayaa haday sii daayaan isna wiilkiisa inuu sii deyn doono ayagana way fasaxayaan Juniorna wuu soo baxay ayagana way soo dabaraacayaan wuxuuna imaanayaa dhismaan ayagana way ka daba imaanayaan Junior wuxuu isku diyaarinayaa dagaal meeshasna waxa dagaal ku dhaxmari doona Edward Carlo ciidamadiisa iyo Junior bodyguardka Edward Carlo iyo Junior ayaa is qabanaya laakiin hal jabs ayuu beerka u galinayaa taas ayuu ugu taqalusay bodyguardka ugu dambeyn Edward Carlo wuxuu Junior u sheegay inuu $3 milyan siinayo haddii uu iska sii daayo laakiin Junior waa uu dilayaa filimkeena meeshas ay ku dhamaaday fadlan muuqaalka like saar channelkana subscribe